farmaajo awalna xilkiisii waa dhamaaday madaxweynuhu maan aqoonsaneen waa sheegnay maanta waa gacan ku dhiigle waa dagaal ooge oo waxay dhihi jireen mujri xarb waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba saaki laga bilaabo waa dambiile mudan in marinkiisa la marsiiyo waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay weli waxay u ooman yihiin dagaalka weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jegboontiyada aan marayna halhalan u naqaanaa fursaday haystaan ay ku toobo keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyada u heliyaan weli fursaday haystaan laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis farmaajo shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la casii kara maaha dad la handadi kara maaha horaa loo cabsii waayey Ethiopiana cabsii waayey taangiyaal wata argagixisa cabsii weysay dadka qarax ku laysa wuu riyoonayaa ina farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysa oo ka baqaya mudaharaadka wuu soconayaa ilaa ina farmaajo uu ka baxo xilka uu ka dego hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaa maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira ina rooble soo ma ahayn warkiisaan rabaa inaan maqlo waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka banaadir cumar filish inaan warkiisa maqlaan rabaa hadday dadkan matalayaan hadday deegaankan matalayaan maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan xalayto raggeenan halkan taagan waxaan qabanay shir jaraa'id shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeed hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay deganaayeen iyadoo lala damacsanaa dil maanta waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey xabadihiina allah caafiyo inta dhimatana allah u naxariistay dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen isla xabadihii ishi dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka xabadihii annagana la ku soo ridaayay ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicda ay ku rideen ayaa gubanaya hadda Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin Soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo haddii doorashada aan heshiis lagu noqon haddii la isku dayo in keligii talis noqdo in dhibaatadanu dhaxayso habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo meeshii baan taagannahay aan ka digay anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah meeshii hadda dalkani uu taagan yahay dawlad waqtigeedii dhammaaday madaxweyne waqtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay duniduna nagu ixtiraami mayso Soomaalina ku horumari mayso meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal kaliya ay leedahay inta rabta inay dalka u turto inta aan rabin in dalkanu hagaago waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la tarantureeyo inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka soo horjeeda waxaan rabnaa farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona
adiguna waa tegi doontaa waliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne farmaajo maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa hadda sharaftaas xataa ma heli doono sharaftii madaxweyne Soomaaliyeed horena ma heli doono sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono wuxuu ku dambeyn doonaa xabsi wuxuu ku dambeyn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed sida dimuqraadiga ah magaalada Muqdisho ugu soo baxay inuu maanta xabad ugu bedelo ayaan darro aad iyo aad u weyn waay farmaajo waxaa la doortay 8 February hotelkan Jazeero aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9 February annagoo madaxweynayaashii dawlad goboleedyada xilligaa jirnay ah ayaan hotelkan kula kulanay ila taliyuuna yiri waxyaabahan kula taliyay qodob kamid ah waxaa kamid ahaa waxaan ku yiri madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan sida ay xalay ku soo dhaweeyeen waad ogeyd waa arkiis gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahay siday ku soo dhaweeyeen waa arkiis mustawahaas lagu soo dhaweeyay iyo heerkaas lagu soo dhaweeyay hoos ha uga dhicin maalintii ayada ah taladii aan siiyay iyo maanta meesha uu joogaahay farmaajo waa arkaysaa dadkii xaq sida ogeyd u soo dhaweeyay oo ku faraxsanaa in doorashadiisa ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hoggaaminimadiisa ayuu maanta wuxuu ugu bedelo abaal uga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal uga dhigay waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya farmaajo si xun buu u soo galay meel xunna wuu ka soo galay siyaasina ma aha hoggaamiyana ma aha muwaadinna ma aha waa nin dawladnimada iyo siyaasadda si qaldan u fahamsan xoog iyo caburin iyo dictatornimo u fahamsan waa insha Allah ta'ala siyaasaddan